kulan wacan gebi ahaanba asxaabta ku xidhan channelkani balbalaarsha media production. Haddaad ku cusub tahay channelkani subscribe garee si aad nala wadaagto muuqaaladii ugu dambeeyay ee dunida iyo waxyaabaha ka dhacaya. war waxaan kuuli muqaaxi haddaad fadhiisato haddaad ilaahay baryayso bal iminka waxa ku bilaaba yana aaminta hayaan wagu leeyay dadka caloosha xanuunayso kiniinkii aan liqayay buu arkayay kiniinkan liqayay arkayay ka war yacni wuxuu yidhi dadkan muraayadahun ka duryama ya aan caama dhashay yana waxay moodayeen nin bay moodayeen u akhriyaya alla bari aaminta hayeen isna anagu naga sheekeynay ta ka gaadha laakiin ta ka gaadha uu qooma ma banku ya intaan imise qarnibaan ku jiray waxaan aanu dadka hadalkooda sia u baadhayn ya hasuwaa mareys asalaamu calaykum walaalo bal waran khayre kow alxamdulilah walaal salaamu wacan war wax xarif baadigiba inaad waxaan ku siyaare inaad waxaan ku siyaare ha inaada ariga miyaad aqoonay leedahay maya daymkaba inaad igu ka horeysa gebigeygaba ha waxa aqoona inaad er imelihi soo maaha inaadeer ha inaadeer inaadeer waxaan ku suaalay markaad xadiiska balaada akriyeysa xadiisna maad akriyeyni subxaana calooshay xanuunaysa iyo calooshan aan timaa ku leedahay iyo muraayadahan aan ka duryamaya iyo bal waxaa ku geliyay iga war war walaala dee adiga kumaa sheegayna dadka war aniga daahay odhan kumaa sheegay saadiidtaa kumaa sheegan war ma ninkayga saacaddan aad faallaynaysay aad lahayd caloosha la timi kuley halkaana caloosha xanuunaysa eedalka seenan meesha xanuunsanayaan kiniin liqayay war waal adiga kumaa sheegayna ducaad caaman waal duarano waa ninkii aad gaadhiga u dirtay in yari kaadiya inaan
gaariga waa ninkii aad u dirtay weeye gaariga gaadhigu dhegtaa dhegtaa jinkee midig baa go'aan ma garatay qafika qafiska sarena waa madow ma garatay qafiska sare waa madow waa adigu waa madowgu ma garatay xagga caqaayadana riji cad baa marsan riji cad yaa riji cad ayaa marsan tayraduna de aad bay u liitaan tayradu aad bay u liitaan waa iska bedeli doontaa tayrada ma garatay labada tayr de yaa labada tayra hore yaa xaaj ha de dilaal wanaagsan baa magacayga maad aqoon cudhaad baa le cudhaad cudhaad maad aqoon cudhaad maad garanay iska wata hawshiina yaa ama dhiga ha gonaato kowdhiye ama qafisku ha madoobaade waxaad tidhaa wuu kacay gaarigii fadhiyey baangadaa go-an dhegtaa go-an qafiskuna waa madow caqaayaduna waa cadaan haya waanu kaa horeyna waxaan ku yihi wuu kacay dhe gaarigii imkanaa